waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa imeilkastood joogtaan baa ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah war degdeg ah oo hadda soo dhacay, iyo ciidanka huwanta ah ee Itoobiya Eritreya oo la sheegay inay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee Tigreega ee ay ka midka yihiin Koorom, Alamata, Shire iyo Saata, iyo dhinaca kale midowda Yurub iyo waddamada reer galbeedka oo ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin adag oo ay kaga jawaabayaan kadib diidmadii maanta si qayaxan ay u diideen xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay dagaalka Tigreega joojiyaan. Qodobada iyo qodobo kale oo caalami ah ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hayaag aynu ku bilowna barnaamijka ee kadib muddo 3 bilood ah oo uu socday dagaal xoogan oo aan waxba la iskula hadhin, kaasi oo dhinacyada dagaalamaya ee ciidanka huwanta ah ee dowladaha Itoobiya, Eritreya iyo maleeshiyaadka xamaarada iyo canfarta oo dhinaca iyo markaa dhinaca kale oo ah xoogaga TPLF. Dagaalkaasi oo muddo 3 bilood ah oo joogta ah socday, oo intii hore dhan lagu kala adkaan la'aa oo laysmari la'aa, ayaa haatan waxay u eegtahay in lagala awood batay oo dhinacii xoogga TPLF la jabiyey. Magaalooyinka waaweyn ee Tigreega ee ay ka midka yihiin Shire, Koorom iyo Alamata ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay ciidamada dowladda Itoobiya ay qabsadeen. Waxaa warkaasi xaqiijisay wakaaladda wararka ee caalamiga ah ee Reuters oo sheegtay in shaqaalaha xagga caafimaadkii gargaarka ka shaqeeya ee jooga magaalada Shire ay u xaqiijiyeen in marka haatan ay gacanta ku dhigtay ciidanka federaalka Itoobiya markaasi ay la socdeen xoogaga huwanta. Kadib wiig ama 7 toddobaadyo markaasi magaalada Shire lagu dagaalamayay oo markaa ay xoog u duqeynayeen ciidamada huwanta ahi, xaggaasoo markaa ciidamada TPLF-tuna ay jilbaha aasteen oo laysmari la'aa, ayaa haatan la sheegay markaa in TPLF laga saaray magaaladaasi Shire. Dhinaca warbaahinta taageerta TPLF-ta iyagu waxay sheegayaan in ay markaa ciidamada TPLF-tu iskaga baxeen oo ay iyagu door bideen inaan shacabka Tigreega halkaasi lagu layn bay yidhaahdeen magaaladooda aan laga burburinin, saa darteedna iyagoo dibugurasho sameeyeen bay sheegayaan. Laakiin dhinaca kale warbaahinta iyaguna taageerta dowladda Itoobiya waxay sheegayaan in TPLF sutida loo qabtay oo gam laga dhigay oo markaa diyaarada daroonis iyo diyaarada kale la dhacay, kadibna haatan la jabiyey oo laga dhigay wax la dilay, wax la qabtay iyo wax markaa dhaan raacay oo firxaday. Xukuumadda Itoobiya ayaana haatan ballan qaaday oo wacad ku martay in ay qabsanayso dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Tigreega ee xitaa ay ku jirtay magaalada Maqale, 2 kale oo magaalo oo iyaguna waaweyn oo ku yaala dhinaca koonfurta ee Tigreega oo aynu barnaamijyadii horena kaga hadlaynay, ayaa haatan sida oo kale ay xaqiijinayaan warbaahinta taageerta dowladdu inay qabsadeen. 2 magaalo waa Koorom iyo Alamata. Alamata iyo dhul hoose ku taallaaba, hore waa nagu soo sheegnay, marka qabsashadeed way fududahay oo dhul banaan ah weeyaanoo markaa dhul lagu gabado ma laha diyaaradaha droniska iyo markaasi diyaaradaha kale ee ciidanka Itoobiya duqeynta ay sameynayaan markaa aada bay waxyeelo ugu geysanaysaa ciidamada halka ka dagaalamaya Tigreega. Dibgurasho ayaanay ku jireenoo xagga Koorom ee dhulka buuraleyda ayay markaasi dabada la sii gelayeen. Haddaba waa anagii barnaamij horena kaga hadalay, 2 dhinac bay markaa ka soo duuleen ciidanka Itoobiya. Dhinac waa dhinaca Waagi Ximra oo markaa waa kuwa qabsaday magaalada Saata ee barnaamijka rawani kaga hadlayay, kadibna waddada weyn ee isku xidha Sikoota iyo markaa Koorom ayay soo qaadeen. Dhinaca kalena Waalja oo marka laga yimaado dhinaca Koobo, marka dhinaca gobolka Wollo laga yimaado Koobo waddada ka timaada, waxaa markaasi ku xigta Waalja. Waalja waa tii laga qabsaday. Alamata ayaa hadaba haatan laga qabsaday waa la yidhi. Sida oo kale magaaladii ay ugu adkayd in la qabsado oo ah magaalada markaasi Koorom ayaa la sheegay, sida oo kale haatan ciidanka Itoobiya ay la wareegeen magaaladaasi waa magaalo buuraley ah oo aada markaasi u sarreysa, u joog sarreysa. Waxaana mucjiso ah markaasi sida ay markaa ciidanka Itoobiya ay u maareeyeen qabsashadeeda, ayaa ilaa ay haatan ay dadka militariga u koorgala ee falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay la yaaban yihiin, waayo magaaladaasi way adag tahay baa la yidhi. Mugdi siiro fudud in lagula wareego, waa dhul buuraley ah oo gabaad badan leh. Haddaba si kastaa ha ahaatee, haatan waxaa muuqata xoogii TPLF laga awood roonaaday oo markaasi magaalooyinkii oo dhan laga qabsaday. Waxaan hadda la sheegayaa in xagga iyo gudaha Tigreega, Central Tigray, dhulka buuraleyda iyo ayada jiqda ay markaasi dabada la sii gelayaan, halkaasi oo ah dhulkii ay galeen waqtigii 2022 bisha November markii weerarka lagu qaaday
xaggaas buuraleydaasay galeen iyo godad badan baa ugu yaallaba dhulka bartamaha Tigreega. halkaas ayaa la sheegay haddaba haatana inay ku sii yaacayeen oo markaasi ay u sii xabaan gurteen. haddaba waxaa jirta in baaqyadii ay soo saareen midowga Yurub iyo Maraykanka iyo moogta beeshii caalamka gebi ahaanba ilaa qaramadii midoobay dhammaan baaqyaday soo saareen waa tii xukuumadda Itoobiya gaashaan ku dhufatay ee tiray ma aqbalayno dagaalan joojinaynaana ma jirto, dhammaan magaalooyinka waaweyn oo dhan gacantan ku dhigaynaa bay yidhahdeen maamul baana loo sameynayaa Tigreega. haddaba midowga Yurub ayaa mar dhaway tuule waxa ay iyaguna qabteen shir jaraa'id oo degdega ayay qabanayaan, waxaana sheegay shirkaasi albaabada inuu xiran yahay oo markaa ay doonayaan tallaabo adag inay ka qaadaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed maadaama uu diiday bay yidhahdeen baaqii loo soo jeediyey ee caalamiga ah ee ahaa dagaalkaasi inuu joojiyo oo markaa haatan uu dhagaha ka furaystay tallaabo adag in laga qaado ayayna haatan qorsheynayaan. midowga Yurub ayaa haddaba waxa shirka ay qabanayaan sida oo kale arrimaha Ukrain iyo Ruushkan way ka shirayaan, laakiinse waxaa ugu muhiimsan baa la yidhi markaa go-aan adag iyo tallaabo ama military ahaato ama xagga cunaqabateyna iyo howlahaasi ahaato, bal tallaabadii ayba kasi midowga Yurub ay qaadi lahaayeen ayay haatan qorsheynayaan. Maraykanka ayaa sida oo kale iyada la sheegay markaa in kulan degdeg ah markaasi haatan ay iyaguna qabanayaan tallaabadii markaa ka qaadi lahaayeen Itoobiya maadaama TPLF amaba Tigreegi afarta dhinac laga soo maray magaalooyinka waaweyn laga qabsaday, xaaladana waxay u arkaan in ay tahay markaa isirsifeyn bay ku macleeyeen oo markaa in dadkii Tigreega la isirsifeynayo. laakiin xukuumadda Itoobiya waxay sheegtay in aanay shacabka Tigreega laynaynin, laakiinse TPLF iyo markaa ciidankeeda ay markaa daba taagan yihiin oo haatan ay la dagaalamayaan. aduu si kastaa ha ahaatee midowga Yurub iyo Maraykanku haatan iyaguna tallaabooyinka ka qaadi lahayeen xukuumadda Itoobiya ayay qorsheynayaan baa la yidhi shirka albaabada u xiran yahay baana midowga Yurub ay haatan galeen. midowga Yurub waa lagu dhegan yahay oo moogtahay madaxa sare ee u hadla moogtahay arrimaha dibadda Joseph Borrell ayaa haatan isagana lagu dhegan yahay oo Itoobiyana way ku dhegsan tahay, caalamka kalena wadamada kale caalamkuna aad baa loo cambaaraynayaa ninkaasi hadal uu habeen dhoweytoolo ku hadlay oo uu sheegay in ay Yurub barwaaqo samaysatay iyo beero, caalamka kalena u jaahiliin yihiin oo duurka ay ku jiraan reer duureed ay yihiin buu yidhi, jungle life bay ku nool yihiin buu yidhi caalamkii kale, anaguna barwaaqan samaysanay buu yidhi, iyo moogtahay beeraley iyo barwaaqo aynu kobcinay oo moogta haddaynu nahay reer Yurub barwaaqo aynu samaysanay buu yidhi, caalamkii kale jungle life-ka ku noolaa ee moogta duur reer duureedka ahaa ayaa haatan is cunaya, haddii aynaan wuxuu yidhi dadkaasi haddaba halka ay joogaan aynaan ugu tegin oo moogtahay dagaalada dhex maraya sida isku cunayaan aynaan kala qabanin, baritoola dhulkan iyo barwaaqadan iyo beerahan ayna haddii aynu Yurub nahay aynu samaysanay buu yidhi ayay inoogu iman doonaan ayna cuni doonaan. marka caalamka kale iscunaya waa in aynu ka hortagna oo duurkooga ku joojina oo aynu kala dhex galnaa buu yidhi. marka hadal sidaasuu hadlay isagu markaa hadal wuxuu ka socday baa lasoo odhan karaa uu leeyahay dagaalada ka dhacaya caalamka in ay dee haddaynu Yurub nahay wax ka qabanno weeyaan oo markaa ay door muhiim u xalinteeda ka qaadano, haddii kale dee haddii aynu nimcadan aynu haysano oo aynan ku mashquulnay buu yidhi inagu isku mashquullo aynu rahno dee raha ku dhex jira xareed aynu ahano dhiid iska gurno hadhow talo wala inoogu yimaado dadka soo qaxay baa imani, hadalku malaha saasuu u jeeday baan horta lais leeyahay, laakiinse dee dhinacii uu yidhiba haatan loo qaatayo dadkii caalamkan wuxuu ku sheegay duurjoog Yurubna barwaaqay samaysatay beeraley cunsuri baa lagu tilmaamay. markaasi dowlado badan baa haatan ku dhegeen oo caalamka dhan dhaleecaynaya in ay ninkaasi u sheegay bay yidhaahdeen siyaasadda u qarsoon midowga Yurub ee reer Yurub oo ah cunsurinimada iyo inta caalamku xoogii soo dhaceen bay yidhaahdeen, sida imanka moogta Itoobiya oo kale waxaa ka hadlay Ridwaan Xuseen oo aad u dhaleeceeyey oo sida lahaa moogtahay intii caalamkii Afrika oo dhan khayraadka uga xadeen ood gurateen buu yidhi oo halkaa barwaaqo ka saysateen baad caalamkii kala caayeysaan idinkoo laydi ogyahay tuuganimada iyo waxyaabaad samayseen, yacni Ruushka oo kale aad baa iyaguna u dhaleecaynayaan oo waxay sheegayaan markaa inay yihiin dee Yurubiyaanku tuug caalamka soo dhacay. aduu si kastaa ha ahaato ninkii waa lagu dhegayay Joseph Borrell ahaa waxaa la leeyahay markaa cunsuri baa tahay hadalka ina saa u dhigtid may ahayn oo moogtahay waa cunsurinimo ayay markaa midowga Yurub cambaareen kulul buu kala kulmay ninka madaxa arrimaha dibadda u qaabilsan. aduu si kastaa ahaatee haatan albaabada ayay xidheen Itoobiya si tallaabo looga qaadi lahaabay ka shirayaan midowga Yurub. waa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Jigjiga
waxaanay noqotay booqasho taariikhi ah oo markaasi abid aan hore u dhicin in marka ra-iisul wasaare soomaaliya uu halkaasi booqasho ku tago. Laakiin madaxweyne soomaaliya wuu ku tegay, xasan sheekh maxamuud ayaa jigjiga tegay waqtigii tigreegu ay xukumayeen Itoobiya. Adu calaa kula xaal haata booqashada uu ku tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu kala kulmay?